gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeq adiga kala wareegay gudoomiyeyaasha degmooyinka Waraabeeye iyo Masallaha Gorod. Mas'uuliyiinta degmooyinkaasi ayaa sheegay deeqaha ay wareejinayaan waxana hadaladoodii kamid ahaa. Mudane gudoomiye, waxaan halkan kugu wareejinaynaa konton neef imika sagaashan neef oo degmada Waraabeeye aan ka wadno, laakiin konton kamid haddayna soo gaaray afartan kuna berita sabtida aan ku rajaynayna inuu ina soo gaadho. Ayaan kugu wareejinaynaa oo aan ugu talagalay afurka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland bisha Ramadaan ee barakeysan awgeed in afura ku afuraan annagoo ka wakiila degmada Waraabeeye iyo deegaanada xukunto. Anigoo ah maayarkii degmada Qabri Gurad amase Masallaha Gurad sida qofba u yaqaano, halkan waxaan ku wareejinayaa bara saabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi. 64 neef oo ari ah oo aan ugu talagalay afurada ciidanka insha allahu tacaala geeli wuu naga fogaaday insha allahu tacaala isagana waa keenayna. Geesta kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa arrinkaasi ka mahadnaqay waxaana hadaladoodii kamid ahaa. Marka runtii itaalkooda aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyagoo oo degmo cusub oo dhowaan la magacaabay ah, haddana ay maanta itaalkooda afurada ciidanka qaranka ee jiida hore degan ay qayb libax ka soo qaateen, iyadoo afuradu tahay wax wanaagsan oo Ilaahay agtiisa ku wacan. Aad bay u mahadsan yihiin, waxaanu se leenahay daawanayo waa dalkaagii degmooyinka kalena ha kaga daydaan. Inta sharaf weyn oo ah inaan halkan kaga gudoonno oo ay ugu talagaleen afurka loo sameynayo ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer uu maaragtay abaabulkeedii hawsheeda ku jiro. Waxa weeyaan hawshaas abaabulkeeda iyo maaragtay ururinteeda iyo dadaalkeedaba waxaan ku ammaanayaa maamulka degmada Qabri Gurad oo ugu horeeyo gudoomiyuhu iyo madaxda kale ee degmada iyo dadweynaha deegaanka Qabri Gurad. Soomaaliland waa dal ay ka go'antay inay nabad kula noolaadaan wadamada dariska ah. Halka saaka si rasmi ah ugala wareegnay degmada Waraabeeye deeqdaas ah afro loogu talagalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maxamed Saciid Gaxnug, Badda Cas 24, Burco.